مدحونها مامور قبلات كبنتلان سعيد عبد الله الدنيا والسوحرية شركة جهينت مامور كبنتلان ايا كجيرية قطبط دير لنعيب بدن تابانيسا اخو سيسا الرماها السياسة دا صوماليا ايا قيديق السياسة دايد اي بنتلان سعيد عبد الله الدنيا ايا هوستا كحرريقي ان بنتلان اي ديار اوتهاي مرولبا كقيب قادة شادا قيديق السياسة دايد ايا هورمركة الدولة دمادة صوماليا اصي شي مرنبا اي سنقادين كرين ان اوود مقونين لو شيكتو مامور كبنتلان سعيد عبد الله الدنيا ايا قد بدي سايدين حلوس اوغو جيريي مدحدا مامول قبلات جدا اساق او شاقي ان اي دونيان مدوكرورسي اسلام مركانا اي كعاوين اي سود دولة دا فدرالكا صوماليا وحانا او فرين او ديري مدحدا سياسيين تا كسو جيداد ديگانا دا سي غارهان مامول قبلات جدا مدحوين الدنيا ايا مر او كهد ليا الرماها السياسة دا صوماليا وحا او شاقي ان حوق لسكو مقونين كرين تا بدل كيدا بنتلان ay diyaar u tahay garnaqsi iyo in ay cadeeso waxa ay diidan tahay waxa dadka reer Puntland uga digay madaxda federaalkeena u sheegay mar bay isku dayeen in dadkeena gudaha oo na diidana ay duur xulaan oo ay xoog u noqdaan iyagoo dana kale leh oo rabaan inay dalkeena burburiyaan oo isla weydeeyaan ilaahay ma kama dhigin garashadii dadkii naga soo horjeeday iyo dawladda sida u maareysa ayaa looga soo gudbay in dalkan 24 maalmood lagu durduriyo ama 24 bilood hadda sansantiyo ee bawli socota oo dhaqan baa iska jiro haddii intii la lagdamo mid la lagdi waayo kan kale wali waa iska ciishaysan wuxuu leeyahay wali iima aha taa ha laga gudbo ha la wada hadlo dalka meesha uu aadayo ha laga wada taliyo Puntland waxay diyaar u tahay garnaqs waxay diyaar u tahay inay garbaxdo waxay diyaar u tahay iyadoo ku hadlaysa wax sharci iyo xeer iyo wixii heshiiska lagu yahay saldhig u ah waxaan aad uga xumahay in ay isku khaldamaan siyaasadaha iyo sharciyada dalka siyaasadda waa la isku qaban karaa waa laga heshiin karaa laakiin sharciga marka lagu tumanayo suuragal maaha in la isku eegto marka inta halka fadhida waxaan rajaynayaa annaguna inaan isku ilaalino sharciga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada dowladda soomaaliyeedna inaan sidaas ku dhisanto inaan u noqono kuwo maaragtay u qareema ama u dooda oo wixii ka khaldan sharciga sida markaan dhexweynu ku jirno isugu qabsanay wixii federaalka qabsanna ka baxsanna inaan ku qabsano maan halkaas waa khalad haddii annagu aan ismoodsiino inaan saxsannahay oo nala gar yeeshana sidaan marka hore u garqaadanaa garqaadanaa waxaan leenahay taas waa naga saxsatay waan yeelayna laakiin laysma maqulin karo laysmana dardari karo taas la ogaa waxaan u taagannahay aniga oo madaxweynihii ah golihii wasiirada madaxda ciidamada shaqaalaha dowladda waxaan u taagannahay ilaalinta dowladnimada Puntland sharcigeeda iyo qawaaniinteeda taasa annagana nagula xisaabtamayaa annaguna aan dadka kula xisaabtamayna waxaan rabnaa caalamka inuu ogaado ummadda soomaaliyeed inuu ogaato waxaan sharci ahayn kuma dhaqmi doonaa ilaah idankiis wixii siyaasad iyo xeeladana farsamadeeda aan la imaan doonaa wixii qarnaqsinana waa u taagnaan doonaa dalkan horumarkiisa hadda wuxuu loo yahay hortaginta koowaad dowladnimadeennaan dib u yeelanaynaa wixii aan gaari weynay 25-kii sano soo socotaan ka shaqayn doonaa waxaan rabnaa Puntland hadda iyo hadhowba waxay noqon doontaa blok soomaaliyeed oo sidaa u dhisan oo isku tashada adeegiisa dadka ku firnaada ama annaga aan joogno ama xukuumado kale aan joogaane dowladda Puntland waa dowlad dadkana dhisteen dibna ugama noqon doonto inay ahaato dowladda ka mid ah dowladaha federaalka ee soomaaliya qarnimada soomaaliya iyo jirkeeda danteena ku jirta cidna wa cararmayno cidda khaldan baan qaban doonaa haddii ilaahaydno waana la gaarayna horey waxaa la yidhi hal bil qaday beri kuma dalweeye 30 sano soo halgamayay dadkeena dhisanaynay danaheena ka shaqaysanaynay meesha aan maanta soo gaarnay soo gaarnay dadka soomaaliyeedna markhaantigii ka yihiin wax badan baa la jeclaanna wixii karaarkeena aan la qaban ama ha noo soo qaxa ama aan gacan ka geysan haddana halkii waa rabaa in laga sii wado waxaan rabaa midnimada Puntland inaan ilaalino wadajirkeena inaan ka shaqeyno bulshadeena si daacad ah ugu adeegno horumarkeenna wuxuu ku jiraa wadajirkeenna marka waxaa inoo ballanaa wadajir iyo horumar loo sugan yahay
وحان كلوها الكرانا كعدل وحيالها دبل وحيالها بغير خلطة مئة شغل قريستة أما عيلنا هات أو مدينة هالنقطة يحلوك يسيد الله به يسيد الله هي ونقوم دونت إن شاء الله غفك كوها بول يسيد أبوها بوية هي بنتلان أيها كقيب قلين شراركي قولها وضتشيغا أو دور شير أو كالدوغان كدعي مقدشو وحنا يشاكتي إن أي دي دنتاي وحكا بدل كالدستوركا يجي ديغا سياسة ديد إي صوماليا اللوراري وحنا اي دولة فدرالك صوماليا دور شير كو عليسي إن أن لو جوجين دونين تاس أو سيحو جيسي قلاف كالسياسة ديد إي ودحيا ما ملك بنتلان يسيدو كالي دولة دحيا صوماليا عبدالقادر محمد CBA مغالدة مقدشو.